wanaagsan ku soo raawada barnaamijka xubada dunida ee ku soo gudbinno warbixinada caalamka ee degel kasta aniga xasuusiyo qaar ka mid ah xogaha caalamka kooda ugu muhiimsan ee aad daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo qarsoon geysay badda Seela iyo taageerada ballaaran ee u fidisay dhadhaaqyada macuusleyda ee hubaysan ee ka curtay Seela iyo sidoo kale Lukaya xog muhiim ah ayaan idin soo gudbin doonaa dhadhaaqyada qarsoon ee dowladda Soomaaliya ee uga hortagaysa damaca Itoobiya ee ka socda inta u dhaxaysa Seela iyo sidoo kale Djibouti dalka Itoobiya oo diiday inay ka qayb gasho miiska Eurogabeedka igad ee lagu maxkamadeynayo iyo faa'iidada Soomaaliya ay u leedahay in miiskaas ay ka maqnaato sidoo kalena ka tarjumaya gadoonka siyaasadeed ee Itoobiya uga go'day ururka ugu dhowaa ee geeska Afrika dagaalka mareyga Gaza ayaa sii socda waxaana ku xayiska caabinta Falastiiniinta ay sii wadaan gantaalada ay ku garaaciyaan Israa'iil iyadoo Israa'iil argagax ay ka muujisay ka bixitaanka ciidamadeeda ee waqooyiga mareyga Gaza iyo macluumaad kale u diyaar garooba dowladda Itoobiya ayaa diiday inay ka qayb gasho shir madaxeedka ururka IGAD ee dhowaan ka dhacaya dalka Uganda oo looga soo horjeedo shirkan waxaa eclaamiyey madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Gelle ana gudoomiyaha ururgabeedka IGAD isagoo ku baaqay shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya oo isugu yimaada xubnaha ururka IGAD taasoo jawaab looga bixinayo damaceeda badda Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa ka meerbeeraysa in goobjoog ay ka noqoto miiska lagu cambaaraynayo waxaana warqad ay u dirtay ururka IGAD ay ku munaasabatay in jadwalka booqashooyinka ee madaxda maamulka Itoobiya ay buuxaan xilgani ee lagu dhawaaqay shirka ururka IGAD wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay ururka IGAD waxay ku sheegtay in wadahadallada ay diyaar u noqon karto xilli kale iyadoo isku daysa in dib loo dhigo shirkani go'aanka Itoobiya ee ka qaybgalka shirka IGAD ee looga hadlayo xiisadda Addis Ababa iyo sidoo kale Soomaaliya ee ka dhalatay iskaala gashay Soomaaliland waxay timi kadib markii ay fashilmeen dadaallo lagu burburinayay shir madaxeedkani isagoo ka hadlayay guuldarada soo wajahday dalka Itoobiya iyo faa'iidada Soomaaliya ay ka heli doonto inay ka maqnaato shirkani Itoobiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in shirkani ay ku dhawaaqday inay ka maqnaan doonto dalka Itoobiya ay Soomaaliya ay ka heli doonto faa'iidooyin in Itoobiya ay ka meerbeerto shir madaxeedka IGAD ee Soomaaliya ay dalbatay waxay guul u tahay Soomaaliya waxaana ay gudoomineysa Itoobiya ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kaloo caddeyn uu yahay gablanka ee ka dhacay diblomaasiyadda Itoobiya in IGAD u ahaan jirtay madal ay ku takrifasho Itoobiya ay maanta ka dhuumaalaysanayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in Abiy Axmed uusan maanta awood u lahayn inuu xoog ku qabsado taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed allama haddii inuusan Abiy Axmed lahayn tabar uu taaka dhulkeena uu ku qaato ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaana ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu fureen u diray madaxda federaalka isagoo kula taliyay laba arrimood oo kale ah in mudnaanta la siiyo midnimada gudaha iyo in madaxdu ay soo xulato dad aqoon u leh kasbashada ee gudaha dowladda waxaa laga rabaa inay mudnaanta siiso midnimada gudaha dadka diblomaasiyadda ay u soo xulanaysana waa inay karti iyo aqoon ku soo xulataa way ku kasbato dunida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday dadaal ballaaran oo ay doonayso in saameyn ay ku yeelato dadka degan gobolka Awdal gaar ahaan Seela iyadoo martigelinaysa waxgaradka ee gobolladaasi ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay heshiiska isqaragta ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliland wuxuuna u dhexeeyay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dib heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal kulankan waxay sidoo kale goobjoog ahaa sanataro oo ka soo jeeda gobolladaasi iyagoo sheegay inay qayb ka yihiin dadaalka ee dowladda ee lagu burburinayo heshiiska Itoobiya ee la gashay Soomaaliland warbixinada ay helayso xogta shiilaha ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya kulankan ay isugu yeedhay waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal ay sabab u ahayd taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u fidiso dhadhaaqyada hubaysan ee ka curtay gobolka Awdal gaar ahaan Seela oo looga soo horjeeday heshiiska Itoobiya ee la gashay Soomaaliland maalmihii la soo dhaafay Seela waxaa looga dhawaaqay jabhad hubaysan kuwaas oo wacad ku maray inay ka hortegi doonaan isku day kasta oo Itoobiya ay ku damacdo badda Seela iyo sidoo kale maamul goboleed oo laga dhawaaqay dibadda kaasoo sheegay inuu matalo dadka ee gobolka Awdal gaar ahaan dhinaca Seela iyo Lukaya warbixinadu waxay taasi ku darayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageero toos u gudbisay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Lukaya iyo sidoo kale Seela iyadoo u ballan qaaday
إني قرب استاقي دونتو واحكا ستوي كوكا عدو يدو دولادة فدرالكا سوماليا إيسو قدايسو إن عدادس أي كسارتو مامنكا سوماليا لان لالغا قيادة قدا إي لوكا سورجيدو هشيس كاسي يدو سودوكا لا إي حسود مدانتا إن سياسيين تا إي كسورجيدو باشا عيسي إي قبلادا سيدكتا أي سياسيين تودا إي حلالكا كاي سوماليا لان سوويل أغوري يماتين هشيس كاسي إنتا وحدار دولادة سوماليا إي دونيسا إنا أسي مرتو qorshayaashani jamhuuriyadda Djibouti oo sidoo kale ka soo horjeeda damaca Ethiopia ay doonayso inay uga dhisto dekad magaalada Seela gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha ee aqalka sare senator Bilal Idris Abdullahi ayaa ka mid ah dadka ka qayb galay kulankani shirkan waxa labada dhinac ay ku soo bandhigeen xaaladda gobolka iyo dareenka shacabka kadib heshiiska safkaradka ay kala seexdeen Ethiopia iyo Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid looga hadlayay dhibaatada iyo cadaadiska uu sheegay in lagu hayo bulshada awdal iyo kaalinta uga aadan dadka deegaandaasi go'aanada iyo talabooyinka ee dowladdu ay qaadayso iyo si ay u kaashato dadka deegaanadaasi kahortaga damaca Ethiopia. Waxaan ka wada hadalnay in dadka reer awdal aysan wax ray ah ku lahayn heshiiska la sheegay in la saxaatay Somaliland Ethiopia ee badda iyo in dadka lagu hayo cadaadis iyo xadhig joogta ay u rafiqi dadka gobolka oo ka horyimi heshiiskaas ayuu sheegay in si gaar ah loogu beegsanayo Somaliland. Waxaad ogtihiin in qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi ay ku jiraan wasiiro hore, culimadoon iyo dhallinyaro heshiiskaasi dartii loo xidhay, iyo sidoo kale yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in mas-uuliyad gooni ay ka saaran tahay dadka gobolkaasi maadaama uusan jirin maamul lagu halleeyo kadib heshiiskaasi sidoo hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Afrika iyo sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey sida reer awdal ay u diideen heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in wax kasta ay la garab istaagi doonaan bulshada gobolkaasi. Dhowaan bannaanbaxyo ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolka awdal oo looga soo horjeeday heshiiskaasi. Waddan kasta oo lagu difaacayo dalka Soomaaliya waa noo furan tahay, shacabkana waanu garab istaagaynaa, Fiqi ayaa yidhi. Dhinaca kale, senator Deeqa Xasan Xuseen ayaa tilmaantay in kulankan uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda gobolka awdal iyo sida bulshada deegaankaasi looga talagelin lahaa go'aanada dowladda Soomaaliya u qorshaysan. Shirkan wuxuu ahaa mid odayaasha awdal ay ku caddeynayeen mowqifkooda ku aadan damaca Ethiopia ee badda iyo sidii bulshada deegaankaasi codkooda loo maqli lahaa. Senator Deeqa Xasan ayaa tiri dagaalka marinka Gaza ee duulaanka gartareedda Israa'iil ayaa galay maalintii 102-aad ku-xayska caabinta Falastiiniinta iyo iskahormaadyo toosa kula jira ciidamada Israa'iil xilli dagaal qararay uu ka socdo bartamaha magaalada Khan Yunis ee gobolka Koonfureed. Ku-xayska caabinta iyo sidoo kale difaacado badan oo gantaalaha waxay ku qaadeen deegaanada ku xeeran mariga Gaza, iyagoo ku sii jeeday ilaa iyo 19 magaalo oo ka tirsan mariga Gaza ilaa iyo lama deegaanka Negev, waxaana si toosa loo garaacay dhismayaal ku yaalla magaalada Notified. waxay sidoo kale arrintan imaanaysaa iyadoo Israa'iil ciidamadeed ay kala baxday qaybo ka mid a mariga Gaza oo si adag ay u dhaleeceeyeen wasiirada xag jirka ee maamulka Yuhuudda kadib in ka badan 100 maalmood oo ay la kulantay khasaare nafeed iyo maalba. Garabka militariga Al-Qisaam ee kooxaha Falastiiniinta waxay sheegeen inay beegsadeen iyagoo adeegsanaya madaafiic goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee bariga xaafadda Tufax ee magaalada Gaza oo khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. maamulka warbaahinta ee Israa'iil ayaa sheegay in qiimeynta sirdoonka ee ciidamadu ay muujinayaan in Xamaas awood u leedahay inay sii wado gantaalada ee ka dhanka magaalooyinka Israa'iil ugu yaraantii dhowr bilood. maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ka soo xigtay ciidamada Israa'iil inay aaminsan yihiin in haddii aan laga hadlin mustaqbalka dagaalka Gaza ay adkaan doonto in la ilaaliyo guulaha laga gaaray dagaalka mareyka Gaza bilihii la soo dhaafay. wargeyska xaaraad ee ka soo baxay Israa'iil iyo taladeedu wuxuu wariyey inay jiraan qiyaaso ammaan oo muujinaya in dhererka guud ee shabakadaha toonaalada ee mariga Gaza laga yaabo inay gaadhaan in ka badan 700 kiilomitir, kuwaasoo Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay burburiso. wargeyska xaaraad ee Israa'iil wuxuu soo xiganayay saraakiil amniga ah oo aan la magacaabin oo yidhi guud ahaan dhererka shabakadaha toonaalada ee Xamaas waxay u dhexeeyaan 550 kiilomitir ilaa iyo 725 kiilomitir. qiyaasaha hore ee Israa'iilna waxay ahayd in shabakadaha toonaalada
أي قادان وقبضنانتي أفر بغلو كيلومتر قوتا دا حزب الله إي عراق إيشاق إن حملة كاترسان كوحوه دا إيكوسو كان عراق إيكوبر تلمامي سدين كنتا لدى عسر قا إيه ردادة دار تكاد إسرائيل إي هايفا سراكيل كاترسان عدمو مريكا إيه لغسو حكتي حوتيين تا إيه كنتا لبلاستيك كوري دي مرينة دا مراكيب تا عالميقا إيكوفر تباد عس مركب لقومك عابا صفية أو كبابان أيوه عالنك مالتا إيه وحي يلوك سوق قادي بلسو حقوق قولي ستئنو كوكود بباد عاسي عيدا كمرايك كأيا باكسدي أو بربوريي أفر قنطال ونوع بلاست كدا أو كيمي كوحا حوتيين تا قنطال داس وحي كدقيين خطرتو كسو فول مراكيب تا قناعسيك إيه سودو كلا مراكيب تا بادة مرايكك مركو لو إيه وحاج مقودا سودا يشاقين سراكيش مرايكك رادي عيد بدا إسرائيل إيه تلادت إشتاقة إنا جرتو حالد ولا عليه لأنك أمنك إيه إسرائيل تاسوا إن حماس إيه سكو دايسو إن مركلا إيه دبسو عليان أوددو دا إيه وقويق مريك غزة قيبتان وربحنا دو كوبوغو نغا إنتا الحقاق اللي ديسو قد بدونا اسم دافنو سيادواش حقاق إيه حقاق اللي دقات كاستا حلاو اللي قرينتا إيه سبسكرايبكا إيه بوكو حوق تشينا أولاكو لانتاه